gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday gobolka saaxil khadar jaamacadana waraysi gaarsiinayay telefishinka Star waxa uu madaxweynaha Soomaaliland u soo jeediyay in si dhaqso ah loo qiimeeyo sunta la sheegay in shirkadda maamushada kada berbere ee DBWell ay ku aastay dekedda waxaanu sheegay in suntaasi halis weyn ay ku hayso dadka deegaanka iyo waliba badda iyo kalluunka ku nool haddii aan ka waramo suntii dekedda lagu aasay warta way jirtaa laakiin xisbi ahaan annagu inaan soo qiimeeyno oo aanu qiimin rasmiya ka soo saaray arintayada in naguma haboonadi waayo nalama ogala warta laakiin waxa uu taala arintaasi madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo Sabiix Cabdi waxaan leenahay waa inaad suntaa dekedda lagu aasay hay'adaha sharciga sida in hay'adaha deegaanka iyo caafimaadka labadaba inay warbixin ka soo saarto inta aanad gobolka saaxil iman waayo gobolka saaxil haddii arintaasi ay sax laga soo saaro in waa arrin khatar ku ah qaranka waxa ay marka hay'adaasi ku sii jeegto ama shirkadda DBWell la oran karo way sii joogi kartaaba arintaas ku cadaato ilaa imka xukuumaddu ma ka jawaabin arinta xukuumaddu waxa lagu fadhiyo xisbahaan inay arinta sunta dekedda lagu aasay inay ka soo saarto go'aan sax ah iyo sharci ay ummadda u soo bandhigto waanan ka sugaynaa xisbaan arintayada gudoomiyaha khadar oo hadalkiisa sii wata waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ku hanbaliyay dekreetadii uu gacanta dawladda ugu soo celiyay haamaha kaydka shidaalka si ku yuratiga iyo baarka madaarka Hargeysa adoonay xisbiga wacd anagu in badan baan ka hadalnay mar iyo 2-3 ba hantida qaranka ee sifa sharci darrada ah loo boobay tan iyo intii xukuumadda Axmed Maxamed Siiraay wadanka ka tirinaysay talaabaduna waa talaabo hor leh oo maanta la qaaday aad baan u taageersanahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Musabbixi waa talaabo hore loo qaaday waanu ku garab taagnay xisbi ahaan waxaanu markasta xisbi ahaan annagu aan taageersanahay horumarka wax wada laashaha horsoodka haddii aan soo noqdo hantida qaranka ee la boobay ee shakhsiyaadka gaar ah ay ka faa'iideysan jireen oo ay xukuumadda hore shakhsiyaad gaar ah si faa sharci darro ah ay u siisay maanta madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo gacantiisa ku soo celiyay وإلهي بهدي وياه وأي وطنك سحر بر بأم باكتره باكتره شيء البر بأم باكتري حكومة الدغالي بانتي حكومة الآن اللي هي دغالها قعدت كوهين وحلا له حاجة من كرتها حكومة دوائنا اللي هي دغالها عديت هاي بربرة عديت هاي هرقيسة عديت هاي برعو عديت هاي بورمد نمان ويني اللي دغالها إيه حكومة هوريس يرايا بابتي ina dib soo celiso waanu ku garab taagnay waana talaabo hore loo qaaday mar labaad baan ku celinaya hadii aan soo noqdo shakhsiyaadka hantida qaranka sida gaarka uga faa'iideysan jiray waxa kamid ah madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore Axmed Maxamed Siiraay iyo in golihiisa wasiirada qaar kamid ah madaxweynuhu isaga madida daabkeeda hay'ad in hadal meel kaliya ah in meel kale laga doono maanta waa ciibiye madaxweynuhu qaranku isaga qarankan u bareeray inuu si baabiyo weeti waxba qarankan hadii aan runta la soo sheegin waxba ma hagaagayeen kan soo maraa qarankan taariikhdu ka tagayd maanta Siiraay waxa uu gashay qaranka maalintii isagu xilka uu la wareegay qaran iyo dad dhisan dal ayaa gacanta lagu wareejiyay maanta wuxuu kaga tagay qarankii dhisnaa inuu si dhaxal wareejiyo geesta kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday gobolka saaxil khadar jaamacada waxa uu dhaliilo kulan u soo jeediyay xildhibaan Nacnac iyo xildhibaan Mahdi Buuba oo kamid ah golaha wakiilada ee Soomaaliland bariyaha waxa soo ifahayay golaha wakiilada ee sharcigooda waqtigooda dhamaaday qaar kamid ah oo aan u arkayay inay ahaayeen kuwii hantida qaranka iyo laftooda sheerarka ku lahaa sida xildhibaan Buuba iyo kale xilban nana anoo xilban naasba wan warkaabay kaasi way ilaa imka wax la wada daameelkii baarlamaanka loo daadin jiray inuu si shaqeynay la wada way waxa soo fiixay talaabada hore loo qaaday markiiba in ay ku soo boodeen xilba Buuba wuxuu yiri hanti dhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa madaxweynaha u soo bandhigay in hay'adda airportka ay hay'ad shaqeysatay tii waa fikir iyo aragti weeya madaxweynaha ayaa awood u leh oo awood u leh go'aanka xilbaan Buuba sidaas ma uu difaacanayo sheerkii ku lahaa suguurtiga ay oo soo bani karaatiin laakiin madaxweynuhu waa madaxweyne talaabo geesinimo ku dhireeyay isagana go'aanka halati gudoomiyaha xisbiga wacdi gobolka saaxil mar aan weydiiyay su'aal la xiriida shirkadda maamusha dekedda berbere ee DBWL muddadii ay joogtay sida uu arko inay dekedda ku soo kordhisay horumar iyo inay ku soo kordhisay dib u dhac waxa uu kaga jawaabay Somaliland qaran ku dhanba shirkadda lagu dhacay shirkaddan uu markay shirkad saxaab hortay way laba sano gacanta ku haysay dekedda berbere way aqliga saliimka wuxuu ka yahay aqliga saliimka marka la waraysto shirkadda wax alaala wax dekedda ka qabatay ma jirto labada sano wax horumar oo ay ka sameeyay oo la oran karo tikadu iyadoo ka sii dayacaan maanta dayac badan baa ka muuqda dawlad badan baa ka muuqda adeega iyo in service-ka abuli talimka marka aanu soo shirkadda waxaan arkaa shirkadda ay wada lahayn Axmed Maxamed Siiraan iyo family-giisa oo ay si fashil darra qarankan ay ugu dhaxal wareejiyeen marka aanu uma arko wax ka rasiima oo meesha u yaala nimanka laba sano wax ku qaban waayay ee hantidii qaranka waliba lagu la shiraakoobay iyo waanti aan gashan kale oo la iman maalgashi saxa hantidii qaranka Jubilee Soomaaliland laha ee nimanka dhaxal wareejiyay ee aan labada sano waxba ka qaban anuu marko sifo loo korin karo ku ciyaartaas